ما عندك إدايانة شركان إدوغان كساب سينياها دباعته دا كجارة دقمد اللوغ يا وركان كساب سيني ما عندك إدايانة إني دقال كن حتمي يلو كدرير ناني قردر هاي سدي مدو انهاين لما انهاين سد انهاين لما جبار سدي سيمبر قردر هلا يميل ما نعاني نيكا كدلاو يا مرد وركان كساب سيني ما عندك إدايانة إني والوانوان لإرهاو مرحلة دان uno diyaar aniin hayna mar hayaagna waan waan in la galaan ila meel usgey marid ku jeedi ku seedaw waan waan dinba uno la galaan in la hayn laankii haski day fada han jeedo anti maaliin ku reedka rooga meel waan waan ka gala fadaw meelana ku waan toboy uno mar hayaag soo wabigan goyn waan waan in la galna diyaar man ihiini laankii odi alhamdulillah maayna maaliin ka abtirsadaw diig badibaw diigum budam qiyaw ay marihan may jeediyana in wal waan waan rawle la furn illa luq ilaahay ki hoonya maaliin ku madax banaanadaw may weeli marihan meel hungano deerti meel hungano deerti may weelay alxamdulillah miid kan oo dhulku ku jiideen madaga ku haraatiyeen miid ya dhakeen wal hor may la hay la aragay ma dad isla deer sukor musa isla daaga kor anbo alxamdulillah rabbil alamin meel isla soo kor bihiini lamb meelo ilaahay dhulku ku makanay meeli alxamdulillah dhulku ku lahaya seede marayaan mudaas wali hege webiga hoban goy un mahaysana ilaahay ki laakiin intu ku soo kayta marihaan un helis bihiini tumsana bani qaadato ilaahay deegankan unu le ila maaliyuna tabeela ma kaaburan taariikh dadka taala alxamdulillah wala la ogi erig magaarka kaadi may la reey walan weeliya qaba marihaan walan weeliya qab in galantoona sabagni kikir toona niidil horanka baradi tiyadahay madanka ku jeedna maan weelo doogna may alxamdulillah rabbil alamin odheer ii odgaaban baki sheegay dadka digil in barfalka abtirsadaw amba maaliyina qodiyashay in marihan hatu wal waan waan leh maabaleen la galn intii isku guurayo maaliyina isku dhiiba maaliyina gadaal shay isku ku sudumaw in waan waan leh la galn may weelay ashuurti aan oo qaadi guruukay ku qaadi tugaagakay ku qaadi hubki ka gaadi hadan ii dilay taasto aan weelo doogna maan weelo doogna wal un weelo doogna war utkaan eedheen dheegoy ilaahay ki hoonya isku dambeynan hadii erno odi iyo ilaahay ki hoonya dhalinyaro dhatiyo dad iska hiling nagnan adaw kun galan adag isku qabanan ilaahay noo qabado kor may ka dhamanay akhyaar dum xuma ka dhamanay may weelay la shay lay ka dili miid ka hada jiiday ad aragaas haliyay ka may leeyahay hada lutu ku haaraatay ay jiida wad aragaas ya hatan bar walaago alhamdulillah walban hayna ya la ku qaade may weelay alhamdulillah dib may xisaabtamo ama wali shalay ka qabadi ma heesaabo walaay dhaan walban hayna halba aad la kala si la ku qaade yeeda ay dhinay yeeda ay dhinay ay dhinay walaay noqobsadi walba aad la kala si ay naqanay magil walaay dhamaad hele walaay dhamaani intuulka deegaankaan u baahanna wali weba inta ku jira maaliini leh anagoo ah odiyaasha dhaqanka hoggaanka wax garadka beesha macluumina ee koonfur galbeed ku nool ahna afayeenka guud ee beesha macluumina ahay waxaan halkan u nimid oo shirkan jiraad u qabanay xaaladda ka taagan degmada Luuq muddadan dambe dagaalo culus ah ka jiray xoola ku baabay hanti baa ku baabaday dad baa ku baabay moodiyo nool dagaaladaas oo dadku aysan u fahansineen sida ay u socdaan xaaladeed annaga degmada Luuq ayaan degnaa waxaana ku dagaashanahay degmadaas Luuq beesha Mariixaan gaar ahaan beesha Sidi Mariixaan waa Xasan Isaaq annaga waxaa markaa meeshaasi Luuq aan ku dagaalnay beesha Sidi liira gaar ahaan Xasan beesha Reex Xasan liira taasoo hoggaankeeda siyaasadeed uu yahay Maxamuud Siid Aadan waxaan si buuxda ugu soo horjeednaa guddiga koonfur guddiga Jubbaland laga soo diray ee uu hoggaaminayay Maxamuud Siid Aadan ee hubka soo qaatay dagaalkan ku jira ciidamada hadda ka dagaalamaya afka hore ee degmada Luuqna waxaa soo diray xab siyaasadeed u soo geli waa Maxamuud Siid asagaa soo aruuriyay ilaa Garbaharay ilaa Ibuurru buu ka keenay ciidamadaas oo arrin galaangal siyaasadeed darteed uu dagaalku u geliyay saa daraaddeed annaga beesha Macluumeena waxaan caddaynaynaa inaan annaga dhibkan wadin dhibkanu ay wadaan Reexaan si buuxdana aana ugu soo horjeedno guddiga Jubbaland
ee xallinta loo soo diray kaasoo ah ninkii kula dagaalay ayaan guddi kaaga dhigaa qorin u soo dhiibaa diyaaradan rasaas aan ku soo raraa taasina ma qabato nama matalan haddii ay dhab tahay xasan isaaq waa mariixaan isaaqa la arki lahaa beelo kala dega gasaar gudaa degta gabaaweynaa degta waxaa degaa dir qabaa'ile badanaa luuq ku abtirsoo dega dhammaantood xildhibaanay leeyihiin oodii dhaqameeday leeyihin iyagana dhaxaadin kara ree xasankaa isdagaalnay iyaga haydan dhadhaxaadiyaano taasi naguma socoto jubbaland kama yeelayn hadday jubbaland wax dhadhaxadinaysa intay jubbaland ii jirtay luuq waa laisku laynayay maalinna dagaalkaa ma istaagin maalinna guddi looma soo dirin tani waxaan u aragnaa markii 255 dukaan la gubay oo guryaha hadda la duminaya makiinada loo keensaday sidii ajinabi lala dagaalaya ay makiinada ay qodayaan hadda dhufeysi ay qodanayaan amxaaradana dabada lala gala taasina ma qabato annagu dagaal culus baan haya ciddii hadda isleh wax laba beeleed oo isku dhaa ma jirto waxaas gabaaweyn iyo hebel asiga waxaasi ma jiraan gabaaweyn digili mirif la waaye ma dagaashinin raggaa dadka ka le-eday dagaalla maaye reexasan waaye waxay saa reexasi macalweyne waaye annagana intaasaa naga dhimatay iyagana intaasaa ka dhintay degmadaas luuq way waahaa dhibaatooyin fara badan aa ku jira dhibaatadana mayla raayiso markii hore waxyaaba oo khilaafee dhi ibad iyo lasgala jaray dad oo isla dego oo mayla raayiso deegaan ibad iyo isgala jareen deegaankaas dad ku wada degow qabiil oo isla dhalalnay oo gabaaweyn leer oo isgalnay markii hore khilaafkaanana muddi hadareeray oo dhowr sano e ugu dambeen mayla raayiso galana deerti markii galan deerti una gabaaweyn isla dhalanay isgalni mayla raayiso gartaanana fududaytay walqaado kori marka weli aragnayhan dad oo yoona deegaanka niila degnaayay mariixaan leeraa reer xasan leerow oo mayla raayiso maanan ka talana inuuna dagaalagna iyo mayla raayiso iyo on nayla dagaalamaayeen oo dagaalka jaraan la aragnay oo leeyin warmay niin dilan madii un ernin leeyin langana noo dili oo maalwini noo dili lankii oo noo dili leeyinna ilaa hata inuuna dilini ini gabaawin dili ini dagaalka dhataana ka dhamaday un maabin ogayn maabay sheega korna meel iska dhamaday marka walayo ka dagaalama haayaanna hubiyo leeyin ma ee hubiyo mayla raayiso gadadeen ma ee hubiyo qabiilkaas leeyin ma ee hubkii dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka jubbaland yow kanni kala dagaalamahay oo maalwini kala dagaalamahay oo haysadaan reer xasan cabdibiliyaalka dhashiikiyaalka walayo haysadaan kulli wali dowladdu dowladda jubbaland iyo dowladda federaalka wali in sheegane ini hubkiikin laka baabiciyahay beelo maalwiin oo deegaankaas degaasi wali kala dareemahayne oo reer xasan madagii ka jarte unuun madagaan angalaane reer xasan isirneceeb oo weli leeyaa maalwiinno deegaankan hay ku tirtiroy eh unuunu muku tirtiramaana deegaanka kaas ka dhammaadaana gabirmadiha ninku boodna meeli meel unu ku tabaana ma ah weli niin fududa inuunu luu ku tabna deegaanadan kale una mayl raayiso reewinkali degaana iyo niin fudud inuunu ku tabna inuunu luu ku tabna marka wali in sheegan nimanka leerow mayl raayiso mariixaan khaasatan reer xasan mariixaanka badanyi isu dhan wada eedayaan weli eeda saarana nimanka leerow reer xasan weli kale sheegan odayaal oo yoon mayla raayiso digli mirafle la hadalsiiye aragaani oo le mayla raayiso dhulku weli gubay guryaalku weli gubay maalwiini leh yo aragaani walba muku jaran dadka wala gubi mayla raayiso sidaana la ingordow ana deegaanka luuq way ii gorde lan haku jeedo ahaa lan caanku eewa ahaa sidaana la ingordo lan gorde lanka guruu gubi mariixaanu lanka oo dukaamadu gubi mariixaanu reer xasanu wal gorde lansana inkasow aawshay inkasow aayis lankasow dad yeel inkasow walaajay inkasow marka way leerayha qor isku tuura leeray iyo iswareejin iyo mayl raayis manjahaabin leeray odayaalka oo deegaankaas degan oo digil mirifla kale la afduubadahay way leeya been sheega ama naftinka furuda leey yeedana maqaadaana wala intu ku sheegana dadweynaha Soomaaliyeed in sheegana oo in ka horreeyay mayl raayis dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka inuu arantaas diidigna nimanka leerow mariixaan weli kale dheera ini dhulki dhacahayaano oo mayla raayiso guryaalkii banaanka weelahayaano agaf geliyahayaano dudumiyahayaano dhacahayaan hantadii maalweyn aana hata siin la hadalaya tv ga horsuruna gurigay waqti haadarkan weli horsurunaa mayla raayiso baabur oo iska rogo ee horsurun ciidanaa mayla raayiso dhiniya ku surun way dhacahay gurigay waqti haadarkan la dhacahay laakiin weli siin sheegana ini un isgalagna isgalkaana weli dareera hal aan lahayna waana mayla raayiso meelina hal un ku jarna walayo hata meel ka suubiyahayana unaan dhegan sidaana weli oo dadka barshay raayana social media ay haqaatiyayana
dhalinyaro oo dad xildhibaane oo ee maalweynaga kumid ee bakajara dadka oo wafdiga dareer ha ka jaran laakiin dadka oo maalweynaga la sheegay maxamuud sayid waa kay anti hasrahan ankooyan dhalinyaro ay soo dhalinyarada ciidanka ankooyan oo meel raayis ee banaanka roog ankooyan haanas la hadalayn haagna la hadalayn may marayaan dhatiis lama fadheed reexsan dhatiis may lama fadheed meel meelinka duduwa in garta in jarna siin sheegan hal dhin in ku horanta siin sheegan in uu dhinigan walba ku jarna siin sheegan uu iyo reexsan ilaa tookal ku deero in dagaal ita siin sheegan.